وفدigan u hoggaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Hoose mudane Ibrahim Aadan Cali Najax oo ay qayb ka ahaayeen wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo Xiliban Hussein Ali Haaji ayaa maanta gaaray deegaanka Bariire oo ah mid ka mid ah furimaha gobolka Shabeelada Hoose deegaankan oo ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaaye gobolkan ka dhaca ayaa mas'uuliyiinta waxa ku soo dhubeeyay zaraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka degmada u dhigle waxaana ay kormeer ay ku sameeyeen dhammaan goobaha muhiimka ah ee deegaanka iyo dhismaha buundada Bariire oo meel wanaagsan maraya kadib markii ay ku burburtay dagaaladii ugu cuslaaye halkan ka dhacay gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiintii la socotay ayaa sidoo kale kormeeray dhammaan wadooyinka soo gala deegaanka Bariire ugu horreen waxa warbaahinta la hadlay wafdigana deegaanka ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada u dhigle iyo taliyaha ciidamada kumaandooska gorgor ee deegaanka Bariire waxaa maanta halkan soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose ee ku soo dhawow mudane gudoomiye deegaanka Bariire shaqadii iyo intii aad dhagax dhigtay kullu waa socdaan insha Allahu ta'ala sadna u amarta wadnaa awalan waxaan rabaa inaan maanta halkan ku soo dhaweeyo madaxdeena sharafta leh oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose gudoomiye Najax iyo xilibanadeena sanatarradeena iyo madaxda kale wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo Xiliban Hussein Ali Haaji ayaa dhankooda sheegay in aad ay ugu faraxsan yihiin in muddo kadib dib u dhis lagu bilaabo buundada deegaanka Bariire runtii waxaa farxad noo ah aan la soo koobi karin inaan maanta indhaindhayn ku sameynay mashaariicdii horumarineed oo ka socotay deegaanka Bariire oo lagu qabanayay dadka degmada aw dheegle iyo deegaanada hoos yimaado ugu horeeyso deegaanka Bariire deegaanka Bariire ee degmada aw dheegle oo mashaariic aad u weyn ay ka socoto buundadii dadka ay ku dhib qabeen in muddo ah dadka ay sheegayeen in buundada loo sameeyo loo dhiso loo habeeyo ina maanta goob joog ka ahano aniga iyo saaxiibkayga gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose oo runtii in badan ka soo qabtay gobolka oo wax badan ka soo shaqeeyay iskuulo xarumo maamulo kawaano waddo maanta waxay taagan tahay in buundidii dadka ay aad ugu baahnaayeen in loo dhisay taagan tahay ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu juhdi gaar ah ku bixin doono sidii loo soo celin lahaa horumaradii ka jiray deegaankan maanta waxaa farxad noo ah inay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan iyo kuwa amisom iyo maamulka degmada aw dheegle gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee halkan joogay inay nagu soo dhaweeyaan deegaanka Bariire oo runtii muddo fara badan u oomanaa in la soo gaarsiiyo adeega dowladnimada sidaas la mid ah inaan kormeerno dib u dhiska buundada weyn ee deegaanka Bariire oo kooxaha nabadiidka ay horey u dumiyeen taasoo dib u dhiskeeda ahmiyad gaar ah u lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hoggaaminayo madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftagareen waqtigii la doortay ilaa iyo maantadan oo dhismaheedu uu socdo waxaa juhdi badan la gelinayay in buundadan dib u dhis ay hesho maadaama mashruuca buundadan ku baxay uu yahay mashruuc aad u weyn waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ciidamada amniga iyo maamulkaba si wada jir ah uga qayb qaataan ilaalinta amniga deegaankan si guud ahaana Ibrahim Maxamed Mayow telefishinka iyo radiyowga dalsan deegaanka Bariire ee degmada u dhigle gobolka Shabeelada Hoose si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.